dhismaha waddooyinka dadku ay dhisanayaan iyagoo aan wax kaalmaa ka helin dowladda ayaa ku soo badanaya magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah waddooyinkaasi iyo sida loo dhisay waxaa warbixinta nooga soo diyaariyey wariyeena magaalada Hargeysa, Faisal Fiifa. dhismayaasha waddooyinka sidoo kale dib habayntoodu waxay door muuqda ka qaataan isku socodka iyo sidoo kale isku gudubka bulsho iyo sidoo kale shacbi goobkooda dhaqan. Haddiiba ay suuragal noqoto in sidii la rabay loo suurageliyo, waxaa si fudud oo sahala shacbiga suuragal u noqon karta inay isugu kala gudbaan. Somaliland sanadihii ugu dambeysay, gaar ahaan magaalada caasimada Hargeysa iyo deegaanada ku xeran, waxaa soconaya dadaallo guntigiijis oo ku aadan sidii loo hirgelin lahaa waddooyin tira badan, kuwaasoo badankood xilligan si aada ugu fogeyn guddiyey, sidoo kale dad iskood isku xilqaamay, kuwaasoo xilligan si weyn ugu fogan. Waxaanay ka soo ururiyeen dad muxsiniin oo dhankooda danaynay inay qayb ka qaataan dhismaha waddooyinkaasi, kuwaasoo xilligan si weyn ugu fogan. Dhammaystirka waddooyinkaasi oo qaarkood dhammaadeen, halka qaarkoodna ilaa hadda soconayaan, kuwaasoo ay suuragal tahay in haba yaraatee dhaqaale aanay ka helin dhanka xukuumadda iyo sidoo kale dowladaha hoose. Waxaana qayb ka ah jidkan oo ah mid Itoobiya, ismaraantaana ka baxaya jihada dhanka koonfur bari ee magaalada Hargeysa, kana gudbaya mid ka mid ah buuraha ugu dhaadheer ee xilligan ku hareereysan magaalada caasimada Hargeysa, kaasoo suuragal ka dhigi kara haddiiba sidii la rabay loogu guuleysto. dhammaystirkiisa isku xidhka laba bulsho oo ku kala dhaqan jihada dhanka koonfur bari ee magaalada Hargeysa. Abaarada dhumadkiisaanka ayaa booqday halkan, waa goob si weyn looga shaqeeyey ismaraantaana ilaa hadda aanay fari ka qodnayn dhismaheeda. Waxaana kula sheegaystay halkan waa goob ay ka hirgelinayaan buunto loogu talagalay inay maraan biyaha kasoo daadegaya buuraha, taasoo xilligan qaybteedii koowaad ay ku guuleysteen dhismaheeda. Diyey sidoo kale dad iskood isku xilqaamaytay marna suuragal noqon in dhaqaale waddada lagu dhiso ay ka helaan dhanka xukuumadda iyo dowladda hoose, waayo shaqadeeda inay door ka qaadato dhismayaasha waddooyinka magaalada gudaheeda. Jiif Caqil Xasan Ibraahim Xirsi waa guddoomiyaha guddigan iyo xubnaha kale ee guddiga oo isugu jiray rag iyo dumar, ay waxay iga warameen maraaxilkii uula soo maray jidkan iyo ilaa hadda. Labaad, waxaan nahay guddida wadada Digaale, rag iyo dumarba inta halkan joogta waa guddida wadada Digaale. Briishkan inaga dambeeya maanta usheeda ku jirta qaatay wadadan aanu taaganne Digaale. Aad iyo alxaad baan guddida wadada Digaale iyagana ugu hambalyeynaya rag iyo dumarba iyo wixii ka qayb qaatay. Miisaanka xasanaadka Allah ugu daro kuwii hantida ka bixiyey, Allah ugu daro. Imankana waxaan idin leeyahay, war kuwii horu sameeyey waa hinjiyadiiba hinji ahayd haastiye, aan hinjilno mar. Mudane madaxweyne dowlad hoose iyo dowlad sare iyo dowlad xamidna kamay qayb qaadan wadadan. Waana magaalada bartankeedu wadadu xaggana dhismibay naga xiga, xaggana dhowalba magaalada dhexdeedu weeye. Qaar waxay lahayn magaalada ba maaha, waa magaalada bartankeedii. Mooganaanta xukuumadda iyo sidoo kale ka qaybgeli la'aanta dhaqaale ee dhismaha waddadan keliya shacbigan maaha kuwa ku eeg, waxay mar kale naawulayaan in marun xukuumaddoodu garab ku siin doonto dhaqaale ahaan dhismaha waddadan. Waxaanay hambalyeeyey bogaadin u direen madaxweyne Biixi khudba sanadeedkiisii dastuuriga ee uu ka horjeediyey maalinimadkii shalay ee 18-kii bisha 2 gole qaran ee guurtiday wakiilada. Maanta waxa halkan u soo istaagnay waxa weeye waa hambalyo aan ku hambalyeynayno madaxweynahayaga Jamhuuriyadda Soomaaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ugu hambalyeyno hadalkii uu ka jeediyey labada gole ayaan ku hambalyeynaynaa. Waxaa kaloo soo dhaweynaynaa qaybta kale ugu dambeysa uu furay ee ah xisbiyadan macnaha ururada, taana waan ku hambalyeynaynaa. Waxa weeyaan madaxweyne, runtii ereygii aanu kaa filinaynay waad ka tiri goobta, wax inaga dhexeeya inagii Soomaaliya ma jirto. Waan kugu hambalyeynaa, waan kugu taageersanay markaa, waan kugu baartaaginay. Halkan aan ka hadlayno madaxweyne waa wadadii Digaale. In badan baan ka hadlay wadada Digaale, waa wadada qure ee aan cid allaale cidna kale qayb qaatay xagga dowladda hoose iyo tud dhexaba ayna jirin. Maantana waxaan ka hadlaynaa, barti waan ka hadlaynaa. Dee madaxweyne, maanta waxaad arkaysaa howluhu sida yihiine maanta, bal xagga wadadana bal adigana xagga wadada maanta soo eeg ayaan ku oranayna, waan ku hambalyeynaa. Waa hambalyo aan ku leenay madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo alxaad waxaan u hambalyeynaynaa, mudane madaxweyne waa ku hambalyeynaynaa. Wixii dadka ka guuxiyey iyo wixii calooshooda ku jiray iyo waxay ka hadlayeen, wixii oo dhan adiga oo si wanaagsan u soo koobay oo nin walba halkiisa ay ku qanacsan yahay. Saddexaadkii waan soo xanweyne xalay, laakiin laba wada hadlaya maynoo muuqan. Waa kugu hambalyeynaynaa horeysa iyo dambeyso, sidaad u bilowday iyo sidaad u soo afjartay iyo siday arrintu kuugu timi. Aad iyo alxaad baan kugu hambalyeynaynaa.
نو واجب كيس كرتين لوما همبليين لكن أدبان كوجو همبليين إنه واجب كايقوم بياهاي أنت همبليو وكو همبليين إنه إلى هم أدي الحد بان كوجو همبليين إنه إما دحوي نو ودبان ما أنت سو إغلور جور هوننا وكعود سنين لنا لا يكتو إما كان وكعود سنين لا مدن إما دحوي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حويني وحنو kugu hambalyeynayna hambalyada hore ee lagu hambalyeeyay ayun baan anaguna kugu hambalyeynayna anaan kugu hambalyeynaya waxaan se ka codsanayna madaxweyne intaas oo dhan tii anagu badalka iyo dadka iyaga aanu shaqeynayn adiguna idinkuna aan noola shaqeynayseen maanta se waxaan ka codsanayna madaxweyne wadada aanu inta la soo jiitamaynay inaad hoos noogu soo eegto ood noo xukunto ood noo amarto ood hoos noogu soo eegto ood nala eegto ood nala aragto ood noogu timaado ayaan madaxweyne ka codsanayna maanta anaga oo gudidi intaas oo dhan soo shaqeynaysanay xuquuqda iyo xaqa wadalka iyo dadkaba ku yeeshay annahay ayaan madaxweyne ku sheegina assalaamu alaykum faisal maxamed aadam faisal fifa tv somali cable argeysa